maamulka gobolka banaadir gaar ahaan maamulka degmada holwadaag iyo wasaaradda arrimaha diinta iyo qafta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay ku soo bixeen isqabqabsi ka taagnaa masjid lagu magacaabo al-aqsa kaasii oo ku yaala degmada holwadaag ee gobolka banaadir gaar ahaan xaafadda daalo masjidkan ayaa in dhawaanahan waxa isku heystay laba qolo dawladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay go'aamisay in furaha lagu wareejiyo dadka iyagu markaasi haysta dukumeentiga sharciga isla markaana ay sii wadaan howlaha masjidka gudoomiyaha degmada holwadaag ee gobolka banaadir oo ugu horeen hadalka qaatay ayaa waxa uu sheegay in maamulkooda ay ku soo bixeen isqabqabsi laba qolo ka dhaxeeyay kuwaasi oo isku haystay gacan ku haynta masjidkan waxaan halkan isugu nimiday masjidka la yiraahdo masjidul aqsa oo muddo 11 bilood ka hor ah dacwadiisa noo timiday haddaan maamulka degmada holwadaag oo ay isku haysteen laba qaybood oo qaybna ay sheeganeysay gacan ku hayn qaybna ay sheeganeysay in ay dhulka bixiyeen dhiseenna dokumentigana haystaan kabacdina aan u gudbinay wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta adiga waqti kabacdi 9 bilood jawaabti ka timiday haddana kabacdi loo celiyay gobolka banaadir iyo gobolka banaadirna oo na soo amray in masaajidka la wareejiyo wasaaradina ay na soo amartay adiga waqti dheer kabacdi waxaan rabnaa maanta inaan iska gabagabeyno oo aan masaajidka iska wareejino oo ay wareejiso wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta agaasimayaasha ka socda agaasimo cali dheere iyo agaasimaha sheekh cabdiwaaxid marka waxaan rabnaa inay naga gudoomaan furayaashi cidda iyagu ay markaas wax xukumeenna inay isku wareejiyaan rabnaa insha allahu tacaala agaasimo cali dheere waxaan rabaa inaad furayaashi sheekh cali dheere waxaan rabaa inaad igala wareegto furayaashi furayaash waa kuwana marka waxaan rabaa inaan u mahad celiyo hay-adaha amniga oo hawshan fuliyey agaasimaha waaxda diinta ee wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta ee xukuumadda federaalka ee soomaaliya sheekh cali dheere oo isna ka hadlay goobta ayaa waxa uu sheegay in sifo sharci ah ay ku wareejinayaan furahan iyadoo ogolaansho laga haysto wasiirka wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta ee xukuumadda federaalka ee soomaaliya iyo maamulka gobolka banaadir wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta gobolka waa ka midaysan yihiin furayaalkan in la wareejiyo muddo ayaa la isku haysta dacwadaas waxaa loo dhiibay intii hawsha laga dhammaynayo qolo masaajidkaas markaas haysay oo joogtay oo layidhi ku sii haaya gacanta nagu soo celiya wasaaradda ku soo celiya kuma aysan soo celin wasaaradda laakiin wasaaradda waxay tix raacday dhismihii iyo dukumeentigii ciddii haysay oo masaajidkan mas-uuliyaddiisa laheeday oo ah qolada gacanta ku haysa dukumeentiga masaajidka way ku soo celisay wasaaradda ayagayna u dhiibaysaa haddana waxaan u dhiibaynaa oon ku wareejinaynaa amarka soo fulay wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta amar kaloo ka soo furay guddoomiyaha gobolka banaadir inaan ku wareejino iyo taliyaha qaybta booliska ee gobolka iyo taliyaha gobolka laftirkiisu dhammaan waxay isku raacsan yihiin in lagu wareejiyo muxuu ahaay masaajidkan qolada xaqa u leh oo dukumeentigiisa gacanta ku haysa oo dhulkiisa dhiibtay in lagu wareejiyo oo dhisatay oo uu ka mid yahay ninka la yidhaaho cabdulqaadir xasan cilmi ninkaas ayaa mas-uuliyaddii lagu wareejiyo masaajidka oo amarkuna uu leeyahay wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta gobolka uu leeyahay qaybaha booliska ay leeyihiin guddoomiyaha degmada oo garabkayga taagan ay leeyihiin amarkaas marka waa inaan la soconno hay-adaha nabadgelyadana dhammaantood waan u mahad celinaynaa taliyaha qaybaha waa u mahad celinaynaa dhammaantiin waa ku mahadsan tihiin hortiinaana kula wareejinaynaa agaasimahow ahaay cabdulqaadir xasan cilmi oo ah naadir amba howlwadeenka masaajidka sifa sharciya ayaana kula wareejinaynaa waana ku mahadsan tihiin wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wbarakaatu cabdulqaadir iga gadoom mid ka mid a howlwadeenada masaajidkan ayaa waxa uu sheegay in masjidkan uu sidiisi u sii jiri doono isla markaana la dayac tiri doono laguna cibaadaysan doono waxaana u mahad celiyey maamulka gobolka banaadir maamulka degmada holwadaag ee gobolka banaadir iyo sidoo kale wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta anigoo ah cabdulqaadir xasan cilmi
oo ah maamadii masaajidka dhistay wiilkeeda oo wiilkeeda ah waxa sharaf weyn ii ah maanta juhdi badan oo ka bilaawday degmada Howlwadaad ilaa wasaaradda awqaafta noo gudbiyay wasaaradda awqaaftana ay go'aankii oo maxan qura xaq ah oo cadaalad ah bacda 10 sano 10 shahr ay gudbay go'aanka gaartay waxaan mahad celinayaa gudoomiyaha taliyaha saldhiga oo warwaliyo cade iyo gudoomiyaha degmada Howlwadaad iyo intii oo amniga sugeysay ee masaajidkaas kala wareejintiisa ka qayb qaatay iibada saxaafadaba aad baan uga mahad celinayaa waa alla mahadii waana aqbalay mas'uuliyadii furiyaashina waa igu wareegtay waana ka shaqeynayaa dhismaan ugu noqonayaa waa dayactirayaa waa u labisayaa salaadiina sidiisii loogu tukanayaa annaga guri kama rabno ummadda ilaahay dhan wuu u furan yahay masaajidkaas Zakariya Axmed Muuse TV ga Shabeelle Muqdisho internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah